عاقل وحكو فالوغي سدح روحو دلال وأولان دي سوغايو إيه صحة وإيه دلفتر كذا مروغ فالوغيسو وحان ماشي كمغنين فداء ونفس الدادة إيه فالوغيسو ما نفرع إيه دا ما أنت لما جوكيه ولا ما نمخلو يا ميايك سب الوحير أني ويا أباي في خرشة كوهايا هدي فير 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 فنزي ولا شيء أخلي عن كاني هدي صحوية هدي سحسين باورك كلا دربي عن كبولة إريد أن كفر هاي وكما هنا أمو أنا تاي سب لو أنا لغفر يا سوك سوك أما أنا لغفر يا جلس كانت نحن رجل سوا يا أنتي مقنع لعمي دشا سهر لكم للاس فيري أخلي كلات ملاها إريد أو كفرنا ونك أنا حق عبسا أنك وما خينا دشا يدد كنا ليا من السوق بلادي وأنا لغا فرا السوق بلادي سيلا فرا يعني الباب كان مال فرا ملايكا مامينا مامينا أبو أنا الباب كسرامينا أنا جوفين أنا جوفين السوق بلادي أنا ما قلن لشا كعبسا هاني مامينا مامينا ورهد درس كينا ليا من السوق بالفوشيد وحير باك دي ماني سوق لال ama diska abal bajinole diijina hadana di arka jinole di leeyis laayan waxba ma marka toosa ka maskaxda la waqfi aan taa baa jinole lama tidi suu waxir ma amina malaika annan aadil allah ilaahi walaale gambalal kale ma qilaayay codkaaga ma la maqla adiga oo ku bariya suu bal dadka inay hurdaana laga yaabaa ma di hurdaaya sayelena unku magtageena wa garaani si maqlan جلس كادين مغلين اني واحد عبسنا يعني رش مسكين داس ما مينا ملايكا ملايكا ما مينا ملايكا والله لا وحي لا اقر موين سيسو محضر العب بوم ما انت اللي هو قي سيتردو كاما وضد كاسو مالية داي كل ايه اندلقى كوبرافيكا كون سعدا ايوان جرمع بلا ابو جرا الهي خير كان السؤال دي كون سعدا ايوان جرمع يا بلاه اصفي ريبا هاي خير شيغا محضر لها ها ابو دب مجرو وحان لها عيد الدرسكينا او لن كان ايقا حيقو ها شلا يا اركي اذيكو قرقاس قليسين لكن اذيك ميجي جينا مولينا ها انيقا بين ديقو اخو دعين ساسميها عادل ارمنا انكا دنتي ويمانا كالينا عادل محلح لكن خير شيغا افير ابو شيغا انكا عادل ارمنا وحكالا مجرش بلي عادل ارمنا لكن عاد الاسم تابك وجرى حاسك سافولنس ما مين اي نور اي مرايكا حق الا ادين الله بسم الله الرحمن الرحيم ما ارنت هالمركه وضلقي بسم الله واسك بحنا نكين نكين ابا ما لا وصعد ما لا انا عاد لو اركي ما بحوي اما بحاي حتى واي طريقه مي انت اغنانينا نيك ناكتي سو وقت اسبيتال اي شيغا دي نكين ايدي اقول انا واحد بهدا جيران اي شيغا ها هاي فتح ان فير ابو ديفكا انكو شيغنو islaan tilay seenad gabadheedii aguru ku foolnays wax sharciyana ma haysto way cabsaneysa ha waa ku baryana kale in la caawiyaan rabnaa ha guriga dhex jiiftaa aha aadil hadda xaskiisa dhalay inuu dad idin kala balan macquul sama aanu ka telefoonaa u dirni waa dhacay waa dhacay waa zar waa dumay ma makal ku celis faa ku naqni waa dansan yaa waa ku tuuga waxna samee waye ana wada isbitaalka geynaa maashaad markay ku dhashana hadii dhanka askarta la gaaro askar badan isku fiicana ana kala hadlay dhanka sharciiga ana ka beenaa may abu waa maasan tara waa maasan tara waqtu waa telefoon u dir kan hospitalka xataa doorabo anka caadi la arna gabadha la ku dhaw samayn karaa telefoonkiisa uu dansan yahay kan hospitalka xataa walaal waxa ku baray wiilku waa dibneyna kan raalo abu shukran subax fiiri kan oo mka wacda maleeko iyo nuura lamadaad gabadha telefoon ay wataan kaaska wax ha abu taas asxaab noogu samee gabadhu waa dhibantahay oo ku baryeenaa igirkan ku heysanaa adna ajra ka helaysaay waayahay sabax gudaha soo gal aan la wada hadalna may waa maasanta abu waa maasanta waayahay intii usuga ana la hadlay allah wiirkan feena maasha allah baru waa wallahi kan baar wax ma ku ogaan markiis horeed markana shiraa was ahay dibloon waa ahay hadda ana balayaaban soo isku bedelay ilaaha ma hadle ilaaha adaween ilaaha adaween إلى أنا بتباديه
gabadheedii isdeji, waad caafimaadaysaa insha allah, waad dhalaysaa mar dhowna adigoo nabad qaba ayaa lagaa soo bixinaya qolka. Marka gabadheedii isdeji adiga. Ay aniga xanuunayaa maclamana gabadheedii xanuunka wax dumarkao dhan soo wada mara waad ogtahay. Daabada adiga dambaysana waad sii baqaysaa. macaanta waxbana ka cabsan, wax yara kuu haray kadibna ismaan adu ulaa soo bixi dhib malaha. Waa loo duceynaa gabadh waxba kama halaabay, insha allah wiilii gabar wuxuu ilaahay ku siina ku qanacsana ilaahu arimaha yasir wiilkaygana wuxuu doonaya si ilaahay usoo fududeeya gabadheeda. ilaahay shan daqiiqo uga dhig, ilaahw yasi ku dhibtoon adigaan ku baryaya. ilaahw arimaha fududee. aadil aabo adiga naagtaas maxaa kaa galana, iska dhaaf yaaqe wax kastaa ku dhacaane, maxaa ka rabtaa? maxaa dhahna moogi iska dhaaf. keen halo aadil, vida banaanka taagan saxara fool ahaa tiri dad maa kala dardaarantana ii sheeg adan kula hadlaya. maxaa dhahayna ii sheeg maxaa ku dhacay? ya maxaan kuwa wax ku dhacay banaankii taagiin ma bixinay dhaheen saxara fool ahaa dhaheen isku xiris ayga tegin. ya goor ma dhahayn waxaa dhan ii sheeg goorma macquul maaha taas feer macquul maaha ku jirane adiga xaaskaaga dhalos isbitaalka joog anaa soo wadaya intan keena ii sheeg meeshaan geena la ii sheeg bas maya dhibala anaa hadda imaayan ku dhahay isigu xeraday. okay adeer adeer kaarka bankiga keenba keen kaarka adeer adeer maxaa la soo sheega adeerkeena dhib badanaa maxaa waaya sidaan. ar ilmahaan hadda jira waa kayaabe saban maashee waay sabankan dadkeena horeeta markaan dhalan anaga kaal arag naagta hore cunugeeda ka qaadan jirta dadku hadda dhalooyna waa kayaabunahay qolkii cunug gooniya loo gelinaa naagta gooniya loo gelinaa habartii cunugii maba is arkaayaan goormay naa siisane maamiina haye adiga maxaa kugu dhacay sabankeena le wax ka sheegaysa wax ku anfaca mala miya sabankiina waa xun yahay gabarteeda runta ma arabtaa saban fiican ma ka dhalan ee hooyo sabankiinii hore xilli jaahiliye ayay ahayd hooyo haye sabankiinii hore turki maa la heli jiran ii sheeg qolalkan aad u qurux badan maa deganaa jirteen may isbitaalkan aad u qurux badan maa ku dhali jirteen hooyo gabadheeda aniga war ayaad igu wareedisay muhiimaddu waxay tahay in afar indhahooda abshira ilaahay iyada uu ka keeno intaasaa muhiimadda ah qolkii dhaliinka ma la geeyey haa maamiina waa la geeyey waayahay gabadheeda maleyka saligii salaada ii diyaari ilaahay baanu baryayaa gabadha inuu ilaahay kale nabad keeno oy si fudud ku dhasho insha allah maamiina mid kalena ha iloobin seenabti dariskeenaheed u sheeg inay gabadha foolanayso hooyo waxay tiri cidna yaa loo sheegin taas miyay dhici kartaa dadka daris baan nahay ceeshow milixaan nahay waxba ma kala qarsan karno waa in la wargeliyaa oo loo sheegaa insha allah maamiin maleyko keen taleefanka wax walba yaa abbaay wax walba aan leba miya habam zinad alloor waqti badan haysanaa marku malayna soo maa hadda imaana jidkan kusoo jiraa waa ku baryaa hadda imaana iwaa le wiilkiigii waa maadsan tahay kama maaranno khayr ilaaha ku siiyo noo imaa wiilkeygii xaalad xunay gabadheeda ku jirtaa soo dhaqso wiilkeygii ilaahay khayr ha ku siiyo wuu soo socdaa gabadheedii isdeji wuu ku imaana oo wiilaadii aada u fiican wax may ku gaarin inay ku gaaraan wax mara waani wax ma ku gaara insha allah haye macaan badan haye fidno allah ku fudeeyo niyadda khayr u sheeg waad kala imaanaysaaye fuziya ya baay ana waxaan idinka rabaa inaa iskakii cafisaan haddii aan idiin jawaabay hadalo xunxun hadaa idin dhahay
abbay aditaada ku haysataa waa kuwada cafinay ana waxaan kaa baryayaa inaad iska kee cafisid insha allah abbay allah ku kala keeno vida adigana hadalkayga maqal inaad idhegaysid ayaan rabaani waa ku maqlaa adlaan bu ku maqlaa be aan dhegehe warkaa ma ahe warka lama jeclo fido waxaan kaa rabaa cunugan haddii uu dhasho uu kuu noolaado adiga korso hadduu kaa dhinto laakiin waxba u arkin amarow inaa sii dhinto anaa korsaha anaa haysaha caadilna waxaa sidaha anaa kuu badbaadiha andaadma ku siiyaha cunuga maya fido nolol ii geeri ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa cid bil aadan oo haysa ma jirto marka waxaan kuu sheegaa cunugan sakiir waay af ma leh indha ma leh dheega ma lahan hadduu dhinto wax uu dembi u geystay ma lahan isaga marka taas adigaa u murgin hadduu uu kaa dhinto haddii uu kuu nool yahayna adiga ayaan kuu hadiyeeye may adiin anaa indha u qabaa anaa dhega u qabo carab anaa u qabo anaa u hadlaa anaa heesaha agteedas jiifaha maxaa yeele anibu dhadhaami iyo lugaana maka jiriniyo haddana ma nooliyo dadka ma ku dhex jiriyo ma socdiyo marka usna wax ma kaalaa waayo ha anaa heesaha anaa heesaha anaa dadka dhadhaa ilaahayaan buu iska socdaa wax ma igaaleysno cadilkiina aawe gabadhay dejidka kusoo jira wuu soo socdaa isda jimcaanto anaa sugilaayo banaankaa joogsaa intaskiimaayo banaankaa ka sugaayaa ilaahay afar dhoodo abshir allah kaaufudeeyo iya hadda haddii inta ka baxo aan waraaqdan qaada cuteeb u geeyo maxaan ka faa'iidaa maxaan ka faa'iidaya biskeer minikiilem isku qoosaayo fitadii oo dabaasha ahe intaas leh ka dambeysaay arrinteeda din ka shafaiidna toosee bilan soo guriyemo jaan iskale macaan haystaa waqtigii dhan leedaa la joogaa waraaq haddaa baloo baahan yahay waqtigii ku rikaateen lahay waaye iyadoo rikaatada gacantay ku jirta haddii ismootiina dabaalnimo waaye ma dhiceys laakiin mininkaan una qaha waraaqdaanaan ku rikaateeha si wixii rabo dhan la iigu sameeyo oo danta aan leeyahay uu gaaro cuteebba maxaan ka jiraya rikaatadaba gacanteeday ku jirtaaye aqli la isticmaalaan rabaa xanaaqad iskaabadii dhibkeeday leedahay kastoo maskaxda aan ceshtabo maskaxda haddii deji oo la sheekaysta inaa noqda ay soo baxda habar yar habar faaqido hay maxaa daran maxaa kugu dhaca maanta odhan kula hadlaya may wadadaan iska fiirino ee mujadido adiga intee noo wadaana mininkaa una qeyeenaa maxaa sabab waa ka baxay cuteebo waa ka baxay beecaan ku dhahay maxaan jir go-aanaan gaara mininka una qeyeenaa mininka lona cuteebo waraaqdi ma u geynaysid miya habar yar yaa qiimay waa ka baxayaan ba ku dhahay beecadan guryana iska aadeenaa wax naqsanaa waa degino shaydaankaa iska naari gabartiina dejo nabad marki walehanikan xaaskiisoo foolanaysa cusbitaalka ugu soo tegay waxay ku sugan tahayna ma oga naagtaan oo daboordaa soo rabaa ninkan ii sheegaba yaab waay intamaayn intamaayn intee waay hoostaanaa keeni ahayana keeni sabax samad dhaqsihe tartiibe tartiib isda jeediya may laakiin xanuun xunahay caadil ilaahay ma ku keenay ii badbaadi gabar kale ma qabo waad ogtahay waa halka gabar aan qabo waa sharci meeshaan qaanuun iyo dowladaan ka jirto dhimale haddaanad isaa dhimale ilaahayo ilaahayo gaaraya waa fiicnaaya
gabadheedii adiga la joog aniga ma joogi kara xagaa gariirooya waaye maamo insha allah maya may anaa la joogaa cid kale ma la joogeyso anaa la joogaaya soo bax fadda gabadheedii maya fida igudina hayna joogta iska dhaafa iska haga taga anaga banaanka oo baxeena ilaayo gabadheedii badbaadadoo badbaadin karee hadda laftirkeeda ahaa hadda loo labisaa marka hooyo wac ayadan noogu weyn barnaamijkaas ya kaashe gabadheedi wiilee dhashe oo fiican meel ma la dheg ma la carabkiisa keewa wax maka maqno wiilkarihiisa keewa sanka keewa fiican yahay kulligiisa fiican yahay wax maka maqno ansaar balanta ay qaado ay booda rabtaa hadda biroosa cunugaa warta u qabeyeysa dhala loo geliyaa waa ujeeda aan cunug misiyoos usoo indhaqabaas dhashay sanas qaba wax ma ka maqneen maxay u diide balanta ay baxeenaa ujeeda maasha allah wallahi cunug aada u qurux badan waaye ilaahay subxaanahu watacaala ka ahaa oo kala keenay alxamdulilah maami fuziya haddana meel dher ma tagaaye waa mahadsantahay walaashi haddaa ii baatina waa mahadsantahay gabadheedi aad iyo aad ayaad u mahadsantahay ha fuziyo waa mahadsantahay iska kii cafiya adii walaashaaba ruuxaas macno male waa isku leenahay aakhi haddana iyada waa la hadla weyna nii sooyinaysaa wax cuqdada ma jiraan wax walba waa la isku leeyahay weyna nii sooyinaysaa walaashay niyadiina khayr u sheega gabadheedi aad iyo aada u mahadsantahay abaalkaaga waxaan ku gudan male khayr ilaah ku siiyo saad hooy taas waa la isku leeyahay caadina waaye doctore kun iyo koob jeer oo mahadsantahay khayrna allah kaa siiyo ajar iyo xasnaanna allah kaa siiyo dhib male waa la isku leeyahay taas waa shaqadeeda waa mahadsantahay anna waa sii baxayaa haye macasalaam okay baya caadil midda koowaad aan ku saxo magaceygu waa doctor caadil midda labaadna aniga waxaan ahay doctor jecel aan ku qaban arrintan uma samayn ee waxaan u sameeyey bini-aadinimo maxaa yeele waa shaqadeeda damiirkaaga xaguu jiro markii shalay aadilaad ilmaha calooshaada ku jira ha iska soo ridin anigaa garab ku siinaya anigaa kaa umulinaayo anigaa kula korinaayo
dhibaato ma arkaysid markii aad lahayd oo xulba adiga adii ballan qaadaysa xaguu damiirkaagu jiray. Maanta ma damiirkaagu soo noqday markii aniga aan garab u baaday? Aniga waan baxay. Caadil, wiilkaygii, iska raali noqo. Wax walba ee kugu samaysay madaxayga ugu dulqaado. Anigaa abaalkaaga haayo. Abaalkaaga ma gudi karo wiilkaygii, madaxa ayaa adiga saaran tahay. Hooyo, hee gabadheedi, hee adiga waajibkaaga waa inaad gudataa hooyo. La ilaaha illallah, fadana maxaan ku iraahdaa gabadheedi? Ii sheeg. Iska daa hooyo bida aniga, aniga ayaa dabaraayo. Meel maan dhalan laamiga dhigi karaa. Ilaahay oo ceebteeda astur. Maanigoo ayaye aba waxaa ku dhaqmaaya maanta. aniga naagtii u dhalaysaan ka soo tegay, waxay dhashay namuugilaaya hadda marka yaraan noqon. Caadil isug, dibkaaba haatee daqiiqad keliyaan kuu baahanahay. Hal daqiiqa ay dhigayso. Gabadheedii waxaan kugu ducaynayaa dhexdiina kii ku kora allah ka dhiga cunugiina, idinkaa wadi anfacayaa adi iyo gabdhaha aabbahoodba. Bal fiiri hadda, dhar wiil ayaanu soo gadnay, gabar ayayna dhashaa baryar. Hadda soo ma ceeboobin anaka, maxaa suubinaynaa ii sheeg? Saan ma ahanayna anaka, dharka hadda sidee yeelaynaa? Sidee yeelaynaa ii sheeg? Adeerkin goormuu baxanaa? Markaa soo dhashay oo adoo caafimaad qabta uu ku arkay, markaas ayuu baxay, markaas ayuu tegay isaga. Wuu jooga maanta oo dhan. Inaan dhalo ma ogyahay? Oo weliba gabar dhale maya? Maya maxay tahay gabadheed? Maxaa ku hele wiil iyo gabar wuxuu ilaahay ku siiyo waa inaad ku mahadsaa. Adigana wi gabar yaraa tahay, isagana waa wiil yar, cimri badanaa idin dhiman. Hadduu ilaahay yiraa waa dhalaysaan wiil iyo gabar, wuxuu ilaahay idin kugu talagalay, markaas dejinna. Hooyo, wuxuu ku rajo weynaa inaan wiil dhalo. Maxaa ka micnaa gabadheedi? Wiil iyo gabar ilaahay siba u wada abuuraa. Meesha gabar ka timid wiilna waa ka imaanaa. Xagguu isku dadejinayaa? Hadduuba saddex gabdhad haysto, wiil ilaahay waa siinayaa. Aniga waaba sabri karaa hooyo, laakiin caadil sidoo ku sabraayaa. Wiil inuu dhalo ayuu jeclaa isaga, inkastoo wax walba ilaahay uu haayo. Gabadheedi adiga cooda bilayso, shaydaanka iskanaar, caafimaad faamiligaayana way soo socdaan. Telefoon ayay ii soo direen, way ku soo booqanayaan. Marka isdeji, adoo seenu murugsan yeesu ku imaan, farxada kaa arkaan. Runtaa miya habaryar, aniga waaba ka gaari waa inaa waca iika. Adiga haddaa ii wacdo waaba ii fiicanta. Maya gabadheedi, adiga anaa faamilka wacay, waxaad qaban weysan anaa qabtay iswareerin. Teeda kale aniga gabdhaha waaba jeclahaybo, maxaa yeelay wiilkayga cadnaan waa ujeedaa. Marka ugu horreysay gabdha ayuu ii dhalay. Idinka haddaa wiil ku tushinayseen, anaa gabar ku tushanaya. Dalaal, adeer maa waceysaan adiga? Soo adiga ma dhihin taleefankiisa aniga ayaa ahaa. Adiga maba aqaan ba waxa lagaa sameeyey? Sidee ku keentay cunugaadii inaad banaan cidaa aa dhigtid? Ii sheegtaas runta adiga hooyo, maba lagu tilmaami karo. Runta waa caadil, aniga hooyo ma noqon karo. Sidaa darteed ayaan hooyaday uu iray, qaad cunugan ee guriga bisartiisa soo dhig, adiga hal asxaab oo keliya ii samee. Dadka waxaad ku tiraahdaa wuu dhintay. Arrintaas waa arrin weyn, anigana sharciga ma qiyaani karo. Caadil, adigiina ay faantid isku day. Aniga ma awooda inaan hooyo u noqdo cunugaasiiti. Sahar, sahar baa ku dhacay.
عادل عادل واد ضعيفة يا سار وحبنا لكم مقارين حتى عم بلا صحيح عادل وكبر يا سيجي سار عادل سيدي عادل أنا قوادي مانا يا ما يمدي منيسي وكبر يا قدي مسار وحبنا لكم مقارين عادل أنا قوادي مانا يا ما يسار وكبر يا قلبي يا غير شيك وحكو قاري مالي عادل أنا قوادي مانا ما يسحر حبن ساسي معك أنا قيان ولي يأمن وكبر يا أنا قمسي أمسي نولان دونو إيرو ميسي واكو رميستي إيه عندك اللي هيجي تقول كبر يا رجوك سحر سحر هلو أمبلاس أمبلاس أيروسو أمبلاس ما تدري بسم الله أمبلاس أيروسو يا ركن عاها شطي سلعته بيوع عيدا كره